gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan cusmaan yiriiso ayaa maanta xariga ka jiray laba xafiis oo laga hirgeliyey degmooyinka hodan iyo holwadaag ee gobolka banaadir waxaana la tilmaamay in labadaasi xafiis loogu adeegi doono bulshada ku dhaqan labadaasi degmo ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada hodan master cantoba waxa uu ku sheegay in xafiiskani uu yahay mid loogu adeegi doono bulshada ku dhaqan degmada hodan ee gobolkan banaadir waxaa maanta la daahfuri doonaa xafiiska adeegyada dowladda hoose ee degmada hodan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo dhammaan maamulka gobolka banaadir ballanqaadka ay sameeyeen ahaa in la daadejiyo adeegyada dowladda hoose maanta waxaan ku faraxsannaa degmada hodan inay noqoto meeshii ugu horreysay ee laga hirgeliyay adeeggan sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka banaadir ana duqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan cusmaan yiriiso waxa uu tilmaamay in xafiisyadani loogu adeegi doono bulshada ku dhaqan labadaasi degmo islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in looga baahan yahay shacabka ku dhaqan caasimada soomaaliya ee muqdisho inay bixiyaan canshuurta waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad markhaati ka tihiin u jeedaan inaan bilaawnay nidaamkii dowlad wanaagga maamul wanaagga oo howlihii dowladda hoose adeegyadii bulshada loo qabanayay inaan u soo dhoweynay bulshada oo ay degmada hodan noqotay degmadii ugu horreysay laga hirgeliyay adeegaas shacabka degmadan deganna meeshii ka soo aadi lahaayeen dowladda hoose ee xamar in ay halkan adeegyadii ay ka heli karaan iyadoo weliba casri ah nidaamka maamulka iyo maaraynta maaliyadda ku dhisan daah furan isla markaana aan haba yaraatee wax maamul wanaag aan ahayn mise meeshaas ka dhaceen waa markii ugu horreysay tani markii xilka loo magacaabay gudoomiyaha gobolka banaadir laba xafiis uu ka hirgeliyo degmooyinka gobolka banaadir kuwaasoo la sheegay in lagu qaadi doono canshuurta iyo waxyaabaha kale ee bulshada wax loogu qabanayo cabdiraxmaan waabri Some news from Mogadishu.